xildhibaan cabdilqaadir jaamac xaamud oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo laga soo doorto degmada yubbe ee gobolka sanaag ayaa waxa uu xildhibaanku si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada laga soo doorto gaar ahaan bariga sanaaga, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey in aanay deegaano gaar ah ku koobnaan balse ay gobollada bariga sanaaga ay siiso muhiimadda isla markaana ay u soo jeesato. Ummaddana dhowr goor baan kala hadlay, in badan mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, aan leenahay gobollada hala kasbado oo wixii somalilan la wada leeyahay hala wada helo oo national interestiga hala wada ilaashado. National interestiga waxaan ku xusuustaa jaamacaddu markaan dhiganayn political science bugaa gaara bay leedahay sida loo ilaaliyo, sida dadka la isugu soo jiido. Marka dee haddii meel keliya lagu koobnaado dadka inta kale dareenkooda dalkuna dimuqraadiyad qaatay, qof walbi markaa dareenkiisa uu cabiraya suu doonoonso. Laakiin waxaan leenahay xukuumaddu inay iyadu gobollada priority gaara siiso hore iyo dambeeto. Mar walbana waan la hadalay, waana niri dadkuna dareenkaad qabtid way qabaan. Laakiin waxaan leenahay halkana wax ku leedihiin dalka iyo dalkuna waa somalilan samra intaa samraysaynba waa samirteen, weliba waan ogahay inaa in badan samirteen, kulli marunba iska imanaysaa barnaamijyadu. Marka dulqaad sameeya baan leeyahay. Dhanka kale, xildhibaanka oo wax laga weydiiyey bal halka ay ku dambeysay nabadayntii iyo isku soo dhoweyntii beelihii dhowaan ku diriray deegaanka Shidan ayaa waxa uu ku jawaabay: mar walba nabadayntaan u taagannahay, waxaan ognahay nabaddu inay naasta nuuga leedahay, nabaddu inay wanaag leedahay, nabaddu inuu gobolka ku horumarayo, dagaal inaanu faa'iido lahayn. Dagaal waan soo ogeyn oo wixii uu kala gaarsiiyey gobolkan iyo sidii loo kala tigay iyo sida hadda la isku soo noqday. Marka mar walba anigu waxaan taaganahay nabadda in la ilaaliyo, wixii jirana miis korkii iyo qalin caaradii lagu wada hadlo oo bahasha dhulka la dhigo aan la fogeyn. Hata arrintaana waan sugaynaa maadaama uu suldaankii guud uu gacanta ku hayo, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Marka waan sugaynaa insha allah, waxaana jeclahay inaa khayr ku dambayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaas meel fiican bay maraysaa. Rabadaan baa lagu jiraa hadda, waa laga ballamay. Suldaanka guud ee beeshaana gacanta ku haya, odayaashana way ka ballameen. Marka bacda rabadaan baa loo ballansan yahay. Khayr baanuna filaynaa inay ku dhammaato arrintaas biidnillaahi kariim. Ugu dambeyntii, waxa uu munaasibadda 18 May awgeed xildhibaanku oo ku beegneyd 29 guurada qarannimada Soomaalilan oo maalintii shalay guud ahaanba dalka laga xusay ayaa waxa uu xildhibaanku hambalyo u diray shacbiga Jamhuuriyadda Soomaalilan. Markaa maanta uun hambalyo oo kooban uun baan dirayay iyadoo rabadaan ay tahay hadal dheer baynaan sii galo. Waxaan leeyahay gobolka hambalyadan waxaan leeyahay heer Soomaalilan oo dhan dee sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo, cudurada iyo waxyaalaha la soconayana Ilaahay ha inaga hayo. Kulley in heer cargaaban waxaan leeyahay inay nabadooda meel uga soo wada jeestaan. Cabdirasaaq Maxamed, Jaamac Sugulle, Saab TV, Cergaabo.